قدومي في هنك لبعض يقولها وكيلة الصومالان مدن علي يوسف أحمد أود بس هذا هذا لك صوي علي وغار كم إذا ورد السياسة دي حسبية ذا غرن كا كواسي وكميش كدورو شو إنك غرن كا كتل بدي إن أي جوان كسر سعران لبعض حل وسكوها يو قدومي ها قولها وكيلة ذا صومالي لان أرن تاسي أو أركان ميد سي شرعي عن وافسنين وحو قدومي كيانك الشيء إن أرن تاسي للسياسة دي استمر كاسنا وحو حصي إن قدومي ها قولها وكيلة ذا مدن عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عرو وصفة شرعية أيو دورتين حل بان ذا قولها وكيلة ذا صومالي لان استمر كاسنا عدة كلية إكا قادي كرتانا إتهاي صد حدلول والله بكم إذا قولها وكيلة ذا صومالي لان سقو إن تاسي راعي إن دمام بشروع ذا ودجيسان قولها وكيلة ذو lagu dhaqmo aanay ku jirin qodob u diidaya in uu labadaasi xil isku hayo waxaad moodaa arinta in aad iyo aad loo siyaasadeeyay oo meelaha qaarkood lama jira habaabiye ayaad moodaa kolka waxaan doonayaa inaan ka hadlo bal xeerarka inoo dejisan iyo dastuurku wuxuu ka qabo waxaan maanta joornaalkan ku arkay أيدو للي هي حزبك أورك وطني قدومية هو إسلام مركانا قدومية كلها وكيلة ده لبدا حيل اسمه هين كرو وينو لبدا متكدقو كل كسيرة للي هي دوينة ورطة وحلا بس بدا وينو تشرو أما دستور ونقضة أما حير ودن كوية لو نقضة استور كني حيركن وحي شيغيا نينكا سيفل سيرفنت دا سيفل سيرفنت وحا لو يقانا اغاسمها غود الا انت كو هوسيسا اديغي يا نظيفيه وو ود سيفل سيرفنت ريدمدها ريدمدا قرنكا يي بليسكا يو اسلوبتا انت سنا انت سويدي حلول فرفرعون كمان نقول كرتو urur siyaasadeed iyo xisbi toona laakiin xaq waxay u leeyihiin maadaama ay muwaadiniin ay yihiin in xudeeya taas ay sharciyeenu sheegaya madaxweynuhuna isoo dadka xusuusinaya wareegta ayuu ka soo saaray oo ku akidayo inayna intaas ayna ka qayb galin ololayaasha siyaasadda hadaan soo noqdo tan gudoomiyaha ururka wadani horta ay soo wana siyaasay weeyaan kursigan kale ee golaha wakiilada uu ku fadhiyaan waxa weeyaa waa mid loo soo doortay oo golaha wakiiladuna iyagoo isku dhan ay u doorteen inuu gudoomiye uu noqdo haddii la yiraahdo ha laga qaado waa wax meesha iman kara laakiin ta safa sharci ayuun baa laga qaadi karaa oo dastuurkeena ayaa tilmaamaya oo dastuurkeena wuxuu leeyahay haddii xubin ka mid ah shir gudoonka golaha wakiilada laga qaadayo xeer hoosaadkeena ayaa ku taala golaha wakiilada waa in two third majority ay isku raacaan in laga qaado xilka laakiin sifa kale looga qaaday de meesha ma taalo mudane Cali Yusuf Ahmed gudoomiye kooxda labaad ee golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu ku sifeeyay dadka arintan hadalaynteeda daba socda in ay yihiin kuwa ka xun ur siyaasadeedka wadani oo firfircooni la yimid gudoomiye kooxda labaad ee golaha wakiilada waxa uu soo jeediyay ururada ku tartamaya saaxada doorashada golaha deegaanka in waxa kaliya ee looga baahan yahay ay tahay dhowrista anshaxa isagoo uga digay qaar ka mid ah ururadaasi in ay ka feejignaadaan hadalada hanjabaada ee haatan warbaahinta isku dhaafsadaan gudoomiye kooxda labaad golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu sheegay in gudoomiyaha golaha wakiiladu aanu wax saameyn ah ku lahayn xeerarka uu golaha meel mariyo isla markaasina waxa uu iftiimiyay in gudi hoosaadyada golaha ay soo diyaariyaan ama ay ka soo warbixiyaan wixii shuruuc ah ee golaha la horkeenayo waxaanu intaas ku daray in doorkiisu uu yahay shir gudoominta golaha oo kaliya muddadii uu golaha hoggaaminayayna aanu hal mar xataa u codeyn xeer golaha meel marinayo
dhinaca kalena gudoomiga xukuumadda labaad ee golaha wakiilada Soomaaliya mudane Cali Yuusuf Axmed oo wareysi gaar ah siiyay telefishanka qaranka Soomaaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay ee dawladda Soomaaliya ee uu dariska nahay waxaanu soo dhaweeyay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay u dhici doonaan hab nabadeed galiyo isla markaasina loo maro hana siyaasadeed balse aanay u marin xoog iyo wax dhalin kara nabad galiyo daro